السلام عليكم ورحمة الله. وحدوني حقا أنا ما درت إن بدن بالي قال أول محاد دي وصو قال لا ده عاري ومحاد وحل لا ده لا قال هاي إيه ما أنت دي واقاسو ينير وما أنت دوري إنا نقلال أرت دي ريجيم كان تلس كان إسماعيل عمر قال لي وتلس قدام ويقدام ما تهدد بديد خلاص ها مركاد دي horta dee bini aadantinimo mah wuxuu ku sameeyey ninkaa Lionoga Fuad oo raggii dee hor iyo horaan ka hadlay baan ahaa Fuad markuu dee uu hadaladiisuna taabsaday aan lahaa war Ismaaciil baasha noo kala qaybi aan ka lahayn ee mihadda dabadeed bilcadaysi ayuu noo tusay inuu waddankan uu siduu aqalkiisii uu lahaa aqalkiisii oo kale uu ka dhigay uu siduu doono noogu ciyaaray meeshu meel aqalkiisii oo kale maaha meel aabihii dhaxal uu kaga tegay maaha meel uu maad aragtay banaanka ka helay ma waa meel rag sida Fuad oo kale iyo rag kaloo badan ba ay u soo halgameen si ay nabad iyo de kalsooni ay kugu noolaadaan waddankooga. Maanta markaa Ismaaciil meesha uu arkayo inay dhammaadkiisii tahay baa la arkayaa, maadaama talis walbaba talis wal labaatan sano markuu dhaafo meeshan uu ka khalaas c'est plus il est plus président, c'est une dictature. Dictature kuno meel walba siday ku dambeysay waa la garanaya sucun un buu dhintaa amba waddanka waxa kumu ka qaxay oo wadna xanuun buu ugu dhimani sidii dad badan Siyaad Bare iyo Been Cali oo Sacuudi ku dhintay Siyaad Bare waxaa ku dhintay wadna xanuun un buu ugu dhimani ah allamar baan madaxweynaha un booran ee intaa uu haysto warwar buu ku haystaa, ma inuu raxmad iyo farxad ku haystaa moodi kursiga Ismaaciil uu ku seexdo, warwar buu ku haystaa, dhagar buu ku haystaa meesha kursiga, rag buu ku leefay. Ma ninka intuu saani dadka iskaga xiro siduu doono, war ma dadka maadaa samaystay Ismaaciil, mise Ilaahay baa samaystay oo abuurtay? Hay maanta shacabka Jabuutina bilcadaani baa loo tusay, waxaa cad oo loo tuso laga yidhi haddaad iswaal waashin sidaa Fuad baad ku dambeynaysiin, xabsi iyo suuli la seexdo iyo naburo jirkiina ka soo baxa maadaama waad i maqli weydeen. Wari dhegayso Ismaacilow, Ilaahana abuuray baan khalad ka galnaa, Ilaahana abuuray ee hawadaana siiyey ee mirir nagu qaban karaya ayaan khalad ka galnaa, haddana maad aragtay uu noo dulqaata. Ma adoo bili aadan oo sideeda kaadsoo xaara oo haddii uu caafimaad u baahan yahay dhularka caafimaad u taga oo cunto u baa sideedoo kale oo sagaal bilood sideeda ku dhashay ma wax naga qaadi karaysaa? Shaydaan unbaa meeshaa kugu lahayowne ee maalintuu Ilaahay rag sidayna kuu soo dirayown unbaad sugi doontaa, wayna kuu soo socotaa. Amoodin inaad kursigaa aabadin adduunyada haddii madaxtinimiyo mas-uul laysku hari lahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cadaalad iyo xaq dadka oo adduunka Ilaahay ugu jeclaa ayuu Rasuulka yaa ku hari lahaa oo rasuul noqon lahaa adduunka maanta nabad lagu hari lahaa. Ese laakiin mid walba Ilaahay u qaataa ka baadilka wax ku xakuma ee siduu doono aabihii u gala uu ka qaataa meesha ka sida wanaagsan macal u xakumana uu ka qaataa. Mid ku haraya kursigan ma jirta Ismaacilow, imaqal ina Cumar Geelow Itoobiya imaqal, waad ka tegi doontaa kursiga adii ubadkaaguna suxun baad uga tegi doontiin, suxun haddaad uga tegi weydiin ani Aare Suleymaan Cawleed Aare ay oran afarta nabiibkay ku sujuuda ee weysada ku qaadee ku ilahaa la beeg yaa Ismaacilla waa lawashi iyo kiyaa bahoodba. Haddii aad ka tegi weydiin Ismaacilow ani Aare Suleymaan Cawleed ay oran waqtigaagii uu dhammaaday hadda dabadeed annaka aabayaashin waad khaariijisay annakay noo talaade annakuna ubad baan sii samaysanay haddaan maantana khaariijisid beritoona kugu soo baxayoon wax kale manu samayn. Hay maanta anigu ma raba inaan dhagar noqdo gacanteeda aan wax ku dilo oon kugu dilo, waayo labadii isdilababa cadaab bay galayaan. Kan bay inuu wax diluu rabay ka kale, adu maanta waxaad doonaysid dil na dil janna unbaan galaynaa, Ilaahay unbaan u tegaynaa haddaan na dishidna, kii markii horena abuuray unbaan u tegaynaa. Rumsa been kii markii horeba na abuuray yaan Ismaaciil Cumar Geelow u tegaynaa, weligaa Xasan Siciid is agdhig, Maxamed Jaamac is agdhig,
maaragtay raggan kale ma maasanay militariga iyo maarinkii aviationka istiibditay is-agdhig waa layna qaadayaa mid mid nacasiyo nacaskiinu dhalay waa nacasiin baad wadatiin raggan iswada urursado kloonga sida siyoniska isursado nacasiin baad tiin nacasiin hay nacasiin baad tiin ciisanimaad nagu soo gasheen waan naxadeen waanay niga qaadi doonaa mir baa niga qaadi doonaa mir laynaguma raageeba aabbihii was mwaxaad moysinaad ninin ma cidaad kaadkaani karaysiin baa jirtaa hub iyo iyo militari baad noo isticmaasheen dadkan hubka iyo militariga hayaa ee xakumo waa dadkaygii waa dad dareen leh waa dadka telefoonka fuwaad ugu dhiibay xabsiga si ay ugu soo duubaan weligaaba dhigo tolkaa meesha adiga aabbaha iyo asalkaagaba sun baa laynii galay aabbihii was waddan aad leedihiin maaha aqal aad leedihiin maaha ay suxun weligaaba lacagaha urso weligaaba wadda ka dhac weligaaba adiga reerkiinnu mid mid u iibsada dikadaa jabuuti haddii laynimo suwaal layniga qaadi waayo aare layma idhaho aare salemaan cawleed aare laynima idhaaho ay weligaaba nacnaclayaal iska soo horaysii kuwa halloo kuraa lelwa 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 du pays lelwa du pays waataad nagu wasteen waataad nagu gumaysateen waataad sidaad rabtiin u rogrogtiin sida laxooxda marka la karinayo sidaabaad u rogrogtiin hay lelwa du pays c'est lorsque ça vous convient que vous appliquez cette loi de pays du pays allez vous faire enculer abbihiiniyo as war ma xaaraanbaad ku dhalateen ma xaaraanbaa laynagu dhalay sideed rag sidiinoo sagaal bilood ah oo toban bilood sagaal bilood ku dhashay sideed sidaad ugu gashin sidee aabbihiin was ma dad agacmiina aad ku abuurateen baa ma fircoon baad tihiin hay fircoon maad tihiin fircoon fircoon maad tihiin ma dad gacmiina aad ku abuur war ma fircoon baad tihiinoo naf baan abuuraa leedihin waanu arki doonaa inaad fircoon tihiin iyo inaa ilaah aad isku sheegaysiin iyo inaad bili aadan bashara tihiin waa la arki doonaa haddii la arki doono war waqtigu walcasri walcasri waa ilaahay waqtigaana na tusaya kronometerkiinu uu bilaabmay aye sidii fox boyaa baasha sidaabaa loo rogayaa waynii bilaabatay le sable sa cool intaa intay goorgoorta kursiga iska dhiib ismaacilo walaa seenkii mondaa baad ku noqotaa meesha aabbahaa geele batalmale waw geele batalmale tolkayga baa kusoo dhintay meesha adii xasan guuleedoon kasoo kala galay somaliland iyo etoobiya ayaa 3-4 sano nagu fadhidiin inaadeerkaana korontadaad u dhiibto was baad ka tiri kii kale inaadeerkaana armeega u dhiib baad ka tiri oo was saanu de se reveiller shacabka jibuuti ee wankii ciiddaa noqonay waa kaa sidaad laraba raggaygiina loogu hordilayo wankii ciidda ayaa noqonay peuple de mouton wankii ciidda dadkaygii raggaygii hay ragnimiya ayaa kaaga dhimanays hinaasi milixii jabuuti hinaasoo ma hinaasi karay sidoo moro chrisor waxaa iga daaya haddii kale etoobiya dhan caga cashuurta looga yareeyey etoobiya boorarka etoobiya cashuurta waxaa looga yareeyey waxaa looga yareeyey si fuwaad oo keliya loo soo qabto bal fuwaad unpact unpact aqligooga raggan maad aragtay sida doonaan u samaynay unpact aqligooga imisuu ku sameeyey annaku imisaan ku samayn karaynaa aan istijaabina waan karaynaa annakoo hub qaadan annakoo na rabinana cidna dilin ayaan kursigeena soo ceshan karaynaa aabbihii male ismaaciil walaa inankiisaale walaa ciyaalku sii dhalaale meeshan waan wada leenahay haddii lagu wasi waayena war marag sidaayo kale maraggaa sidaa loo galaa suuli intaad ag seexisay tortuurkan mashiinwaaga iyo maraykanka kula soo dega horta waddan ka jabuutiba waddan bambaaba anuu waddan baanba soo degay bay somaliland layidhaha wallaahinay waddan ahayn ma waddanka militari intaayo waddana militari ajanabiya ayna dhiig kalahayn oo ayna ka damqanayn waxayna haysana hay etoobiya waa na wada xakumay etoobiya ay midna waan sheegayaa 12-ka aqale ugaaska hoos fadhiya arrintaa fuwaad hadday ka hadli waayaan walaa suntii xasan siciida cunaan amba suntii ismaaciil cumar gelaa cunaane way u dhammaan iyakana way u dhammaan hadda dabadeed waan tashanay annakaa partout le moyen usoo gelinayna hub usoo jabhada samaynayna waan diyaar
isaaqii aan abaalka u lahayn eena garab joogeen wayna garab joogeen maanta ilaa daarood iyo hawiyaa noo halloona garab joogo soomaaliya oo dhan baa noo hadashay fuaad war manmadhiig baa lahayn hay ma hawiyaan dhaamnaayo intaan xarig suuno explosive isku xilno presidenskan gali karayna ay walaa gaar republican baad ilaalini walaa aabaheed baa ilaalin wallaahi ismaaciil cumar gelow wallaahi sidaad doonaysid ku seexo walaa somnifeer qaado walaa aabaheed qaado way ku bilaabatay chronometerkii rag sida inaad dishay oo dhiklale inaan kaagoo kale ah inaan kaaga sariirtaha baad ku seexisaa caynaashe iyo liibaan ma caynaashe ismaaciil cumar iyo liibaan sariirtaha bay ku seexan ma suuli bay ag seexan suuli suuli hadday ag seexan waayaan walaa ani aaraa laydhahaa walaa aniga yay tirsan ay itirsan waa aakhira zaman aakhira zamankana waxaa lagu gartaa waxyaalahan baa lagu gartaa adoo sidaa sandwich sur un plateau en or servi adoo lagu dhibaa dhibaateedeeda ku qosqoslaysaa ma haddii qoorta lagaa jiri waay haddii sidii warag sidaadoo kaa taajirsan oo adduunyada gaareen qadaafi oo miiran baa eguur laga helay oo meedkiisa dacas lagu tumayay waddankaan maanta isleeda waan usoo halgamay waan hon marsiiyey way waddanka sidanaa ka dhigay maxaad ka dhigtay aabbahaa waad wada qaadatay waddankii waad wada qaadatay waana wada qaadatay hay waalidadeedii baad sumaysay aabbahay baad sumaysay aniga salamaan cawleed baad ku sumaysay oo maalin walba wasiirada aad usoo aad ku soo diraysa oo sariirta lagu eegi jiray hay odoro jirtaynu soo dhintay iyo inu nool yahay eega waa lagu wasiya maanta waa lagu wasi haddii lagu wasi war anaka nafaha ayaga waad qaadan karaysaa tupenu tue hadduu ilahay qoro weeyaan mase laakin tu peux pas tuer tout l'esprit et toute la conscience de Djibouti qui est en train de se réveiller. On va te niquer! On va te niquer! Et un point qu'on va te niquer! On va te niquer! Ah, paos! Yala! War bla posa warin badan baan aanu aan dul qaadanay naas iyo naas ku dhalay naas iyo naas ku dhalay naas iyo naas ku dhalay naas baa tahay naas hey wakas abood bay u sheegay abood wala afarta ma maasanay soo rusadaan one la taariikhda sheegi afarta lobiyes ma maasanay is xigatay inta kale ma is urusatay astri army baan leenahay hubbalenay ragga inii shaqeeya ma maasan maah ragga inii shaqeeya inay ilaaliya ma maasan maah waa ciisahaa kale waa isaaqaa kale waa samarookaa kale waa carabtaa kale waa canfartaa kale bal nin canfariya weli sidaa looma geline maxaa nin ciisoo tolkaya loogu galaya maxay ubadkiina aad madax ka dhigteenna suxun bay u dhimani inikuna suxun baad u dhimanaysiin aabbihiin iyo asalkiina was xaraamiinayna xaraaminta taariikhda jibuutina waan ahaynaa mid bay nii sheegay intaa inaga bixin goril aabbahaayo tumaalka kaos mar dambe arkee vian arkee gorilow magaca horoono ku ciyaar waa lagu wasi aaraa ku jawaabaya oo inaadeerkee ama haddaad 1400 boo kalaa ku sugaya haddaad iminka ila soo hadashid markaan cajaladaas samay markaan video life kaa samay mar dambe arkee la soo hadal oron rejiimka ninkan u baxay aabbahayo badowga kaos aabbahay baa timaha kaa xiray markaad jibuuti soo gelaysay adoo baadiya ka yimid horoonaana sheegataayo dhawaale arkee diig bay leeyihin horoon waa baawas weli horoono sujuuday maad aragtay cali cannaasi sharafa isagoo lacag leh waxaad ku hadashay kuma hadlo cali cadnaan isagoo si sharaf leh kuwada waa rag baanu haysanaa jenaraal zakariya weligaaba ka dhigo uu dhiman aabihii was uu dhiman anaka waxaanu haysanaa hay waxaanu haysanaa abdiraxmaan sheer baanu haysanaa ecole de guerre buu samaystay ise le tactique baadiye lughayaad ka keentay ood ka dhigtay jenaraala maaha rag baanu haysanaa cumar cilmi dambe suweyne a maxamed axmed maxamed maxaa axmed idris yaanu haysanaa rag khataraan welinu haysanaa oo khibradii noocaya hay oo na garab jooga caalamka mid naga maqan male mid naga maqan male aabbihiin baad u sheegaysiin aabbihiin iyo tuugintiin iyo asalkiina was
هاي ورمر مرق بس ذا لوجلا ولين أتيني ولين خشفوا عسكرتي نك إلى لنسي أيا أدل قادم ويدو دمير يلو ويدو دوبتي ويدوبتي هاي أبيهم وش خسارتي خسارو هاي معاد ورمح إله ما تشاك ترى فرعون وحب مدانتي وحب إسماعيل وفرعون مدانتي هم همان مدانتي أذو حقا جوغي كناع حقا كاقلي ومسكع لكو دور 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 يا أبا هاوس ورموتك ودر اللي ذا ودنا اللي ذا بدتك ما نلي ذا عنك ما نلي ذا عنك ما نلي ذا ودك ما نلي ذا ما نعبورتي سيديبا سيدا نوغو كشا هدانو هدالو نغدا كونري حمانتي عدالة درادة هدانو كونري سيديبا سيدا نوغو كشا او نو ديشا او سولي ناكس عيسا و عيال كاغرا اغ اسي عيسا اقلو اوين يلعتا سيدي كو دعنا ديشك سيدي مهو يدا وان ندشي ما ابا حقي لبطل بان ندليا نكا ايشك دي ايشك ابا حفتلكوس يا رجيجي واحد هن هدي ودي كلا كوكو نبتاديا أفرنو مما سلو جنرالي خلي لا تنكتي أبا هاي فتالكي دقر اشتاعت هاي واس عداد آخر اتقوي عداد تقوي آخر ودليش كوسوية ناخ وقرت افك انت هاد آخر تقنا دي لقوسوية اسماعيلو آري اي قورن آري سليمان عولاد آري اي قورن أبا هاوس مركي هربا عدان عدير دا او ياشي بسود جي آري سليمان عولاد سليمان آره خير أي سود جيو جوت كسود جيو عيسني ما كسود جي وانا تعلن مركز هذا رجعي واد حبس كويسين أي أبيني يفتلك وس مت أديلني وشوي أفرت كوني أدوية نوع كل جونا إسماعيلو لعكت جيوتي هي حكم كاج هدي لقى قادي ويا آره لي منا آره أي أعرى لي ميلاحو وذاركي دونتا والله وذاركي دونتا شعبك جيبوتيو إيا أدونك صومالية إسلام وحي دمير لو يمقليو واكاس أنك هو ينوب بلامتي سياد بروي كدر أنت حاش يدا سيدا باقود انتي نكفواد والوات كي سنواي مركا إلهي إنكو كعبسون إلهي اللقاء عبسودي والله إلهي اللقاء عبسودي أنا ما توانو وان آموسنا أو دور عشان كآموسنا عارف تفواد وانو دول قادم وياو حقنا وش وح عليه وح سمي عن قروي هاي لكن نرجعه سيدا لودلو هاي رجعه هنا سيدا لودلو أو سيدا لودلو أو كليها إيه ما دركتي حمنها جلك حمنه قالوا عياره مو حيرة حمنها بلاد كواقالي إلهي بان سي إسماعيل موسين هاي إسماعيل أفر عسكر وهايشتاهم بس هديب محمد جامعو ولي قابع عيسي ودقال تمي حبت حقا كسر والله اللغوي من يا أرتا واحد قلب ستيد ويان محان جا واحد نحبتهم بحقا لغا ساري حسس عيد سيدي وان وارق نبو حريرين يكون دعيبا إم جرنال سكرية ولي قابع جرنال لقو وار أفر ما سنة تكورو ستين ما هدي لين وسوايو عار لين ميرا هدي لي نوسواي نين هرونا مين إن أنا نين هرونا هين أو نين إسلام هين أو نين مسلمان هين أو نا شهادة هين هاي هدي لي نعن وايو أو ديجيتالي نقدق وايو وان أرك دونتي هاي وح علي وح إني هري مرة ألفتي نقاطة أنت غور غور تاينا إيش كتير سيدي وسياد بركير روشكا أفرات سعدات بنسين أفرات سعدات بنجيبوتين أن مماسن أفرتن مماسن نايستانسين هاي أفرتن مماسن سيدا بانوسين ديجي تهدي لي نيجا ديجوا يا بين وس ورم ودنا اللي ذهين به موح إلى هاي إن إلى هاي بان عبورته موح إلى هاي وني عبورة موح ما إلى هاي بان نكا وإلى هاي بان وضع عبورة أنا يا دي كمان هدي لي نوسوا يا عرلا يا نميرة بهيني فتالينتا إيو أورتا إيو دقارة استياشة كريمينالينتا وحبنو منو حالنين أناكو وحانو حالني مالي وحانو دقار قللي مالي وحانو وحسمين وحان ودنانو دعنين مجرتو واد أركي دوتين
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رج دتك رج جوتيو إسود الدياريا. محبين ومهن. هدي ما أنت أداوتي وحافوات كنت عينا. بريتول من ميت باليني قادم وصيد عليني قادم. وكاس. والسلام عليكم ورحمة الله.